ay wada gariirayso ya badda oo dhami u wada gariirayso soomaaliya oo dhami ay uga doodayso oo kale weeye bal ilaahay baan kuu leeyahay jubaykaan baa gacanta soo gashanaya iyo mid doofaar ah oo doofaarka intu ka dhergay wuxuu yidhahdaa afrikaanka madow baan ho waan muslim marka jeelasha laga soo daayo yaa mid bislaatay bislaatay asona sama tamaandha tamaandha xabuubba sidana masideera makana ya ayuu uu wataa markaas oranaya waa madowgii muslimka ahaa madowgii muslimka ahaa de waraan isugu sheekeynaynay kuwaana muqumada u goynaysa kii la dhashay ee ay isku meesha ku dhasheen isku degaanka ahaayeen oo kala dagaalamaysa waxaanu qarinaynaa haddii ogtihiin mabaydaan dhasheen aanu soo tagnay anagu aanu usoo tagnay xasanna ma aha nin gudba maaha dadka ama gudba weeyaan nin handalgarayn kara ama arrinta samayn kara oo madaxweyne qaab madaxweynaba uma samaysna waa ninka ka cilbixi kari waay masaajka ilaahay had iyo habeen uu siyaasadii dowladda rabay inuu kala ka hadlo masaajka ilaahay cibaada loogu talagalay waxa weeyaan meel dowladda laga maamulaana waxa weeyaan wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay aqalkiisii madaxtooyadu leeyahay meelaha uu ka samayn karo baa jira muxuu ahaa uu press release ka samayn karo uu dadka kula hadli karo kala hadli karo marka masaajisku dadku cibaadada tagan qofka cibaadada u tegay adiisii halkaa wal been weliba laga sheego been qayaxa uu madaxweyne intu halkaa lasoo fadhiisto uu dadka kala hadlo marka xasan waa nin khasaaray waa nin aan waddanka xukumi karin waa nin aan lahayn awooddiisa dadka kala shaqeeyaana ma dee qofka banaadanka hadduu isagu aanu awoodba aanu hayn dadka ku xeeraanina waa dad aan karti iyo aqoon dowladnimo midna aan lahayn waxa weeyaan soomaaliya waxaad arkaysaa ninka la yidhaaho deer waa adiga arkaya ninka la yidhaahdo fiqi miya la yidhahda kan wasiirka arrimaha dibadda loo doortay okay soomaaliya waxay u baahan tahay nin karti iyo hufnaan iyo muxuu ahaa luqadaha khibrad u leh muxuu ahaa foreign policy-ga siyaasadda arrimaha dibadda u leh nin lafta calashaday baa birta calashaday baa loo baahan yahay inuu halkaas oo kala fadhiisto dee nin ay isku tiim yihiin baa meesha yidhaha fiqi marka uu ku matalayo war stageka adduunyada marka uu soo hor fadhiisto dadka bani aadanka duqo muxuu ka garanayaa waxba ka garan maayo waxay oran jiraa reer xabaku geel muxuu ina kuu ka garanayaa waxba kama garanayo foreign policy iyo sida adduunka uu shaqaynayo marka ninka xasan la yidhaahdo iyo daamowkiisa ma jirto wasiir arrima dibeed ma jiro wasiir arrima guuda ma jiro wasiir muxuu ahaa waxbarasho ma jiro wasiir safiiro dowladda soomaaliya ka dhaadhicin wax ka dhaadhicin karaa ma jiro waadi uruka east africa waatay ka qaylinayoon ay lahaayeen waa meesha waxa ka soconaya dad layska kaaa meesha jooga dad luqad jogaan marka waxaanu ka codsanay dowladda soomaaliya dad ifan fahmaya waxa meesha lagaga hadlayo in lay keenaan marka xasan waxaad ka qaad bal adduunkii baa ka qaylinaya waxaa ka qaylinaya safaaradihii yurub ayaa ka qaylinayo ole dadkan iska soconaya aan garanay waxay ku hadlayaan iyo aan lala barakeyn kaga cabanaya marka madaxweyne wuxuu deeta in yaroo guruud oo shallad yaro uu wato mooyaane wax kale xasan ma garan karo maamulka afartaas nabood ee dowladda uu watana waa khasaare soomaali khasaare weyn ayaa soo gaaray waxaana ay u badan tahay inuu afarta kalena kusoo noqdo sababto ah maal uu dibadda kasoo urursado oo dowlado kale ay siiyaan iyo dadka soomaaliyeed oo kala qaybsan iyo arrimahaasoo dhan waxaa laga yaabaa ninkaa xasan hadduuinuu farsamo dictatornimo uu ku haysto waa laga yaaba marka sudan ma soo noqotay ha mar hore ha aanan ku arkayna marka sudanow ninka la yidhaaho xasan iyo dowladdiisu khasaare ayaynu waddankeena ku jiraa waana midda aanay sooma nabarku haddii aan hoosta laga nabarku marka uu muxuu ahaa de hoosta ka buko haddaan mililka laga soo dayay nabarkaasi weligii ma bogsado marka siyaas xumada waddanka taallo soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ma noqonayso
marka insha Allah halka xasan halkaas aan ku soo gabagabeenaya aan waana u sii deynaya dadka inta kale aad baad mahadsanahay suugaan jazakallahu khayran wayahay waxa kala xabsiga la dhiga sheelka lagu tuuray ina yaray dhashay yurub geeyo inanti fanaanadi ولي وطني وولا ولا نسا وإلي قبري النسلت ورياله ورماشر أنه يابن ما يافته هذا هو دمر وحنا حد حلايا يا ما دوحنا الدولة دي ما ملكي دولة الله يا والله مجرو أن باب إذا هين وما نتوي بور لو سياسة سؤالي ورياله ومن ساقين ما وانا هونو ومش انه مرني ما تقرن ما هونو وان قرن يا ورود على ما لك في يد بنقو الى اذا سيد حمرو مش اي وقوي قال ينكي قريا لك غوستي ابل يا ديرات اريد اتش غويدو كويستي نو غورمت اديت ما انت لو غادي وحبا اني فيغي اول هرب ديني فيغنا تون كيما نقول غادي نوح فيغي انا انا يا ربان فهمي وحن فيك تلحم صنعية او علاد قبا او قرمي او بختين وضع وحانا لو غادي فيلم كلا ليك يا ابا امبارك لو بابيني وحن الله هم يدق لي لا تبدي وامبارك لبابيون بلدوني لا نسال لو سمي صول يا سنه يا توكلرين لبابيون يا لو سمايست واخ كلا لو ما سمين والله بير دي شيغي ماي سول سند توغلر ان لبابيو يا لو سمايست سمال لك لو شيغي انا رمتي دي شيغي تينا و افش لكن سمي قالك بك دبا تيمي مي هذا ركتين واحد دهر هوتيل غولين لاغا شري بل ايغ واحد لو نوري هيبان كو شيغي عيال يرب بالا صور الصدي وهبر شعلي هبر يونس واي وصف عرب ده يعني هرتقة هي ساق بري ما كان صوح على غد جاية ورسنجلي يا نوربانتي ما حنا للسوت هاي سر شوكو حار قار كلام بدن ما كان سال لي يري بيشة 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 مج يمسان ككله الواحد نسوي ما ينعي مج يمسان كشيء سمي مياني هرب قرمي هربي قرمي غلغلين ورمي لالين يا ورمي عندو فتو دوب اللغين لون تايم اقو حبي ينام كوريك مركا وحن لا يساك تاسنا صومالي الما ده هيا الواتا مدى كلان اللي هيا عفر يلا باتنكي ساعة اللي صور دافيد ده كده مقالة ده موضوشي عاسو مدى صوماليا وحا كده جي هوكي وقوبة ناوة دولة ده فدرال كوهشو تاني مركي لقا قادي حيرات ده هوكا dejinta iyo daabulka saanada military ayaa socon doonta 48 saac ee lagu soo wajahan waxana shaxnadahan hubeed keenay markab lagu magacaabo TAC oo wata calanka Masar ayadoo uu galbinayo markab kale oo military waa leeyihiin ciidamada badda ee Masarida tan waxay muujinaysaa in hubkan uu toos uga yimid Qaahira wana qayb ka ah heshiiska iskaashiga military ee ay galeen Soomaaliya iyo Masar war Soomaaliya military waxana ku soo sheeginay bal waa in aan la soo sheekeynay war HFT ayaan wadanaa dhaha oo aan ku baabineyna maamul goboleedada waa simple state waxba hadalka gura fugeynin waayo waa la isugu yimanayaa un meesh weelad before after before after before after ku jiri kari mayno waayo waxun baa inuun baa la yaqyaq sooda before after before after ku jirina un ayaa markaas taasina ilmaade rayalo wata waan leeyahay korono iyo maamulkiisa iska xidhxidhay ma dareeya hadib billahi ninkii sultaan mukhbar mukhbar di wala galo wareegay marku casriyeeyay ee dhisay ee dhinac walba ka hagaajiyay wala galo wareegay ogaade yow nacmaley ma baa buqada lagu sawiray sisa loo siiyo bal bahdilkayga ka dar يا مركب واحد ذي الله يا ساك كسر جنانه ذينا دور الشق وقرن نخلة هيا متشلو مدح تويدو ويا ري وانو هاي ستا نقاب كيسي يا إنا قرعسة إنا قرعسة وهاي ستا
لكن سمحان ماشي يالله ما هرجي سكك عدي المادرية وقبل لو باش من سمع بقول لك دي دول هادي سكتي هادي واحد بيغضب ويدوس سكتي ردي بالاي كويتي هرجي سكتك عدي قرآن الله ما يسجي أوبت في سمرة قرية يسجي أوبت في سمرة قرية هل كاسم الدين مقرأ إيسا هل كاسم يدو كداي لكن سي لما كي نوصع عبتما يعني كي وحا سوها قد قال لك مصعر دليلي تاسوها لي قوي ايه يريد ان يطلع فلا بس تعالوا كو تربى ما بدي يقول عيسى ساي هو دير يا حليد ما دخل باين ولا انا انه هبله انك يقول بلين كاستي هبر تعالوا كو جيرو ميل اد كسو غلين دور بانت سو قبس وهذا كو تربان انا جاي يقول لي سنين رمبو شاغيو خلطي دي وحن والله دين لاماي هدي ادمير ليدي نقن حمدان خير قلبي هذا قصو قاتين هذا قنكين يدقان كين يدد مديني إذا كك أي هذا تشوتشون ويدا الدوم كيلهي ملك تالي يبدل حلا دي بدل علوبي